قدوميا هيئة مارين تمسيبوين كقرن كصوماليات صدمة محمود معلن عبدالله أي مجال هذا قال كعيا كشر قدوميا كل اللوجه اللي حال هذا بناء هذا النماء قل مدوق أو أي سوق من قابسي وزارة الجرجار كمامل كقل مدوق وحنا كسوق يبقى كل كاسي ضمان هيئة هذا دقها بحياة وزيره حل بعنو قدوميا قبل كمدوق يا مامل كدقم هذا قال كعيا شركا ayaa si gaar ah wax looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee roobka guga iyo qasaaraha ka dhashay in hay'adaha ay joojiyaan lacagaha kaashka ah ee ay siinayaan dadka barakacayaasha ah ugu nu bedelaan waxay ku shaqeysan karaan intii ay sugi lahaayeen lacagahan in la dardar geliyo gargaarka la gaarsiinayo qoysaska danyarta ah ee ku nool mudug iyo guud ahaan galmudug gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa shirkan uga warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee roobka guga iyo cabsida daadadka jira isagoo u xusay inay tahay in loo baahan yahay in shacabka la tuso in ay iyagu isku tashtaan intii ay cid kale gacmaha u hoorsan lahaayeen waxaan u tagay faamiliyo dhahayo saddex habeen waxma cunin waxaan u tagay IDPs dad mataqaana ku jiro oo runtii fadhiya meel oo aan cid hadda kaalmaynayso aysan joogin gudoomiyo gobolka waa mahadsan yahay waa baxay laakiin runtii arrinta uu ka sheekeeyey oo ah in maanta boqol ku dhowaad ama ka badan hay-adood ay halkan fadhiyaan meel u muuqato oo dee aan u malaynayna inay laba kilomitr ama hal kilomitr noo jirtane dadkii joogay qaxootiga I D Bska ahaa iyo barakacayaasha ahaa ay ku dhibaatoon yihiin oo ay leeyihiin dabka wax aan saaran ma haysano runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan dadkii qaab badanaa jiraan oo dadkii hadda laftigeeda ka dhigaayaan iyagana ina qaan horse ay gaaraan qofka haddii inta la yidhi xoogoo boqol doolar iyo boqol isdeetan doolar iyo laba boqol oo doolar lagu siinayaa uu ka soo tago xoolihii ama uu wixii ka waxaysan yahay ama qofkii markaasi la bado oo markii loo bilaabo kabacdiina saddex bilood kabacdii la yidhaha waxba kuma hayno cidda uu soo dhacayo oo mas-uuliyadeeda qabanaysa waa annaga dowladda soomaaliya waxaan rabnaa runtii inaan wax badan iska bedelno lacagta horta kaashka oo la bixinaayo waa inaan qaab kale u keenno ma lagu shaqay karaa oo dadka shaqo ma loogu abuuri karaa ma la dhihi karaa war waxaa kane ilan qofkoo fadhiyay in wax la siiyaahi waxay keenaysaa qofku inuu dibbanata sii noqdo inuu kaliya ku tiirsanaado mucaawino bannaan ka timaado ou hadhowtina uu noqdo qof oo ay dhala oo ama qalbiga laga dilay ama gacantii laga dilay ma samayn karnaa xoolaha la siinayo ama qaanta laga siinayo ama wax laga siinayo ma ugu bedeli karnaa in wax kale loogu qabto in la yidhaha beerta ka shaqayso in la yidhaahdo xoolo ka shaqey in la yidhaahdo nuuc kale loogu sameeyo annaga waxaan aragnaa lacagtaas ama qaabka loogu shaqaynayo dabcan inaan hadda kabacdi wax ka bedelno sidii hadda ku socoto ma ku socon karayso maxaa yeele waxay sii abuureysaa dad badan ayay waxay u sii abuureysaa inay dadku iyagu ay kusoo dhiiradaan waxaana hadda aan tumoro britola aan u haynin dadka inaa hadda waxaynama dadkina sidoodaba waa inay wax ay kusoo dhiidaan ay helaan ma ahayn inaan dadka inta fadhiisano wax gacanta ku siino waa inaan ka shaqayno haddaan badar siinaynaha inaan ku siino raashinkan waxaan kuu siinaynaa inaad wax ku samaysatid si uu annaga tumoro britola nooga maarmo gudoomiyaha gobolka mudug maayor ku-xigeenka gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in hay-adaha looga baahan yahay in bulshada ay gaarsiiyaan deeqaha ay hadda heli karaan wax muuqdan la yimaadaan aad baan ugu faraxsanaa intaan oo hay-adaha samafalka matalahaya oo ka shaqaynahaya gobolka mudug inaan halkan ku kulanno laakiin muuqaalka gobolkan ama degmadan iyo dadka jooga oo hay-adaha samafalka ah wax isleha maana adinku waa dareemi kartaan muuqaalka magaalada markii dhinac walba laga fiiriyo ama jid ha noqoto ha noqoto maxaan ku idhaahdaa qaxootiyada iyo baahiyaha ka jira ha noqoto ee bulaacadaha iyo waxa carada yaalla iyo magaalada wejigeeda iyo intaan oo dee hay-ada qof walbaba hay-ad baan ka socdaa buu yidhi wax isqaadan karahaya maaha aada wax u kala fog waay waxaan codsanaynaa haddii ilaahay idmo anoo ku hadlaaya gobolka mudug in wax laga bedelo muuqaalka magaalada maadaama intaasi ay joogto oo hay-adood oo kala duwan sidaana ay u taallo waa wax aad u kala fog oo taariikhda waxaa soo raacdaan dadkii samafalka ku xadgudbay wadooyinka ee mareen oo arrintaas dadkaas dhiban oo hadda kaanuunkeedii maanta lasoo kormeeray iyo kuwa taleefanka ahaysan oo miyiga ku jira
يكو هود كوكتيرابا ودي بين جرجر كود يوحاكوز كود اللود دالو قال عاوين شري هاد عاوناد وكويا راتي وهانورن كرنا عاود العاوين هي داتكي وي ادين وايو سيدي لو عاوين هي وحا يرادي عاومادي وحي نقدين داد كتير سان عاومادي runtii waxyaabaha maanta saaka aan soo aragnay waxyaabahan aad uga qashucnaba ahaayeen dad caawimaad ku tiirsana ee marka hadda biyaha iyo caafimaadka ma ahan intii kale ay yaraato meesha ay ka baxday waxa meesha ka baxay waxyaabihii qutul daruuriga ahaa ee hay'aduhu ay ku caawin jireen loo eego dadka barakacayaasha waxa caawin jiray WFP iyo hay'ad kale ayaguna si kale waxyaabo kale ku caawin jireen muddo saddex bilood ku dhaw hadda ma aysan helin caawimaadaas runtii waa ka muuqata. Abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.